asalaamu calaykum waan ku salaamadaa wada meel walba aad dunidan aad ka joogto oo aad ku mahadsantahay la socoshada qodobada kala duwan ee aan halkan aan ku soo bandhigo muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xasuusihii uu nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ka qoray sarkaal ka tirsanaa hay-addaasi sanadkii 1976-91 waxaa lagu magacaabaa xiirane waan ka xumahay in macluumaadyada qaar aysan dhammaystirneen waxaana sabab u ah qoraallada xiirane oo intaasi ku kooban waxaana inta badan aan idinkula wadaaga inaad wax badan aad ka ogaataan howlgalladii uu sida gaarka ah uu kaga qayb galay master xiirane iyo awooddii ay lahayd hay-addii nabadsugidii sirdoonka qaranka ee soomaaliya n s s ayaa loo soo gaabin jiray oo ahayd national security service mowduuceenna maanta ee qormada master xiirane waxay ku bilaabanaysaa sidan waxaan ka dhoofay xamar deseembar horraanteedii sanadkii 1977 waxaan u dhoofay abiijan saaxil alcaaj aniga oo sii maraya nigeriya oo aan ku diga roganayo ujeedka socdaalkayga ma ahayn in aan ka qayb galo dabaaldegga maalinta qaranka ee dalkaasi ee wuxuu taliyaha laanta nabadsugidda oo shaki weyn ka qabay hufnaanta qaar ka mid a danjiriyaasha soomaaliyeed ee dalalka qaarkood noo fadhiya ayuu ii xilsaaray inaan si hoose ula socdo fariin loo dhiibay nin aan filayo inuu ahaa danjiraha soomaaliya ee faransiiska fadhiyay xilligaasi inkastoo aanan hubin magiciisa felix buwani oo xilligaasi ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka ivorycost xaashida waxaa la socday fariin afka ah oo xoog badan taas oo ka muhiimsaneyd waxa ku qoran waraaqda una badnaa salaan iyo hadal maamuuska madaxda ee isweydaarsato madaxweyne felix wuxuu isku dayay inuu dhex galo soomaaliya iyo kenya oo markaasi cabsi badan ka qabtay ciidankii xoogga dalka soomaaliya oo inta badan jiray furamihii xoogaga xabashida inta badanna ka xoreeya dhulkii soomaali galbeed jomo kenyatta oo xilligaasi ahaa madaxweynaha dalka kenya wuxuu warbixin ka haystay awoodda ciidanka iyo midda xirfadeed ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya taas oo ay muujinayaan ciidamada fariinta madaxweynaha soomaaliya sida la iga soo siiyey xaruntii n s s ta wuxuu nuxurkeeda uu ahaa soomaaliya haatan inaysan diyaar u ahayn gulif colaadeed oo ay ku kicisa kenya haddii ay kenya u ogolaadaan shacabka soomaaliyeed ee n f d inay aayahooda ka tashadaan haddii ay ka mid ahaanayaan kenya iyo haddii ay soomaaliya raacaan iyo weliba haddii ay doonayaan inay iskood ay u noolaadaan waa waxa keliya ay soomaalida kaga baaqan karto gulif colaadeed oo ay la gasho kenya maalintii dabaaldegga qaranka kadib waxaana looga yeeray casho sharaf oo ay ka qayb galeen marti sharaftii halkaasi joogtay danjirihii soomaaliya wuxuu la fadhiistay safiirkii maraykanka waxaan anigu ku qasbanaaday in aan saldhigo meel aan ka fogeyn dhabarka ayaana sii xejiyey dhegahana isaga ayaan u raariciyey nooca shaqo ee sirdoon waddan waa ay adag tahay in si sahal ah loo dareemo hase yeeshee gaf yar oo ay galaan ayaa nolosha saraakiisha nabadsugidda galaafan kara waxaan ahay sargaal 2 sano oo keliya ka tirsan n s s ta waxaan huwanahay magac iyo aqoonsi dal kale waxaan ula muuqday dadka qaarkood sida inaan ahayn inaan warba ka hayni danna aanan ka gelin waxa ka socda dhulkan magaca eebbe ugu dhaartay in aan naftayda u huri doono ee soomaaliya afka ingiriisiga kuma hadlo marka aan inkiraya soomaalinimada waxaan u dul yeelan waayay siduu ergiga soomaalida ugu warramaya ameerikaanku la fadhiyey oo agtayda kaga qornaa in uu yahay cadowga koowaad ee shicibka soomaaliyeed ay leeyihiin sida xabashida iyo xoogaga la bahoobay dacar ayaa igu kacday jihadii ayaa iga wareertay ergiga soomaaliyeedna sidaan ku aamusin lahaa ayaa igu baahday waan istaagay sida inaan suuli rabo oo kale shaaribo yar oo ii saarnaa iyo maro weyn oo galbeedka afrika laga xidho meel ayaan iska dhigay oo gabar yar oo dhuuban oo aan filayo inay ka mid ahayd adeegayaasha qasriga ayaan u dhiibay warqad yar oo ay ku qoran tahay n s s oo keliya dushana soomaaliya ayaan uga qoray waxaan faray inay u geysay ergeyga soomaalida kadibna waa ay u geysay oo sheekadii halkaa ayuu ku dareemay fariinteydii iyo waxay ahayd halkaa ayaan ku soo gabagabaynayaa mowduuceenna kooban ee ku aadaneed warbixinadii koobnaa ee uu master xiirina ka qoray siday u shaqayn jireen hay-addii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee n s s ta waan ka xumahay in master xiirano uusan dhammaystirin macluumaadka taasoo ku aadaneyd wixii dhacay markii uu warqaddii fariinta ahayd uu u dhiibay sargaalkii la hadlayey ninka u dhashay dalka maraykanka warbixinta warbixinteeda kale intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo haddii aad ku cusubtahay bartayda maracadde ku soo dhowo oo ka mid noqda asxaabta halkaani ku hela macluumaadyo kala duwan oo ku aadan arrimaha guud ee aan isleeyahay wax uun ayaa laga kororsan doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno nabadgelyo